kusoo dhawaada muqaal cusub waxaan joognaa jaayga 20 ka ah ee Carafaad ka soo baxo waxaan rabnaa in aan tusno jaaygaas ila xagga ayuu soo galaya ama laamiga weyn ee Daru Salaam ayuu gees ka soo galaya waxaan ugu talagalay jaaygan iyo jidka iyo laamiga Daru Salaam dhaxdooda iyo geesaha inay deegaan noqdo waa laba jid oo waaweyn marka nala socdo haduu alle yiraahdo hadda wadadan ayaa saarnaa waa jaayga bidix iyo midig bidix waa Daru Salaam ayaa naga xigta oo guriyihii iyo dhismihii iyo wax walba ayaa kusoo dhow oo maaragtay xataa waxaa kusoo dhow xaafadihii oo maaragtay istaydidii ayaa kusoo dhow dhanka midigna waa dhanka loo rabo degmada maaragtay Daru Salaam ama booliiska laga dhisaa ama xarumihii maamulka ee degmada maadaama saxiixa bas oo madaxweynaha ugu dhiman yahay mar haddii la saxiixana way isku dhammaato waxay noqonaysaa degmo buuxda oo xuquuqda degmooyinka kale ay leedahay kadib qof walba oo sugayeena horay ayuu ka dhisanayaa haddii jidkan 20-ka Carafaad ayuu kasoo baxaa waa taqaanin Carafaad ama jidkii warshadaha ayuu kasoo baxaa ayuu kasoo leexdaa dhanka bidixna Daru Salaam marka jidkan hadda aan ku soconno toos ayuu wuxuu noo geynayaa jidkii weynaay ayuu toos kasoo qoorayaa yacnii labada dhinac markay ka socdaan dhanka midig ayuu ka imaanayaa kan jaayga kadib xagga ayuu kusoo dhacayaa sidaas ayuu kusoo galayaa xagga oo maaragtay kaga soo dhacayaa jidkii laamiga ahaa marka laamigii oo Daru Salaam toos marka u socdone wuxuu ku tagayaa meelihii laga macnaha deegaano ka mid ah maaragtay Balcad kadib intaa meelahaas la gaarinbo dhanka bidix ayuu u leexanayaa oo biidi ayaa la aadayaa markaas sidaas ula socdo insha allah waana kaasaa waan sii soconnaa waan sii jibaxaynaa meel kasta waa la degan yahay meel kasta jaayga xataa meesha ku dhammaadaba waaba xaafad caadiya masaajida leedahay xaafada waaweyn fillooyina leedahay dadaa iska dhistay bacweynaa laga dhistay waa la iska degay kaal iska arag waa marka hadda markii wadadan aan kusoo leexanay waxaan rabnaa inaan Daru Salaam laamigeeda aan kusoo dhacno sidaas ayaan usoo leexanay hadduu alla yiraahdo marka dagaadan gaana waa arkaysaa oo shirkada iska leh marka jaayga uu sii socday laakiin jaayga labana aan loo soo bixiyo oo Daru Salaam xigtaa usoo leexanay waad arkaysaa masaajidadaas iyo maart isteedidaas waa arkaysaa oo dagaadan qaybtan degaan dega ah oo dhulkaasi mar waxaa iska leh shirkada oo waxay rabtaa inay meel wax kasta ay ka dhisto waa aragtaysa u siman yahay Daru Salaam waa taas bidixdayna maaragtay waaweynka daarahaas dhadharka ah marka masaajidka hortayna laamigiiya marka inta kaga soo dhacaynaa oo laamigii ayaa saan usoo maaragtay usoo bidix ugu soo leexanay laakiin jaaygii wuu soconayaa oo jaaygii maaragtay toos ayuu sii aadayaa waa saddexdii dhadheere dhadheer waa kuwaasaa oo wax badan iskuma jiraanbo dhulkan bannaan oo cagaarka ahne Daru Salaam shirkada ayaa iska leh oo Salaam ayaa iska leh marka waa taasa waaba Daru Salaamtii waa taasa maasha allah inaba caadi ma ahan kaal iska arag waa marka saas ayaan ku soconnaa jidkaas oo degaan dega ah baalooyinkii wixii uu kuwaasa lama goyn kara dhulkan waa 8 lagu leeyahay sababtoo jidkaas jaayga maaragtay dhexmaro deegaanka xabo ma jiraa lagu leeyahay marka dadka waxay sugayaan oo keliya inaad fahantaan in maaragtay laami bas leh hadda waa diyaarsan yahay laamiga kufir dhile waa bas laamigii madoobay saar waa laamiga mar haddii la saarane dadka dhan way kusoo xoomayaan inta dukaan ka fur inta wax ka fur inta ganacsi ka fur waxyar meesha istaagna waa fiirsanaynay waxyar ka fursan waa in qababac caadi ma aha wallahi marka waxaan rajaynayaa inaad ka bagateen saas ayaan kusii soconnaa xaafadiha dhexgelaynaa waa ka deegaan caadi la dhexgalaa marka qorshe fiican ay u degeen oo maaragtay Daru Salaam inay noqoto degmada ugu weyn magaalada Muqdisho inay noqoto ayay rabaan marka dhulka dhan saas oo u sinaado biyaha ayaga waa korontadii ayaga waa wax kasta ayaga waa dhulkii ayaga iska leh inta yar oo maaragtay dadka oo shacabka ah laga gaday unbaa la sii gadanayaa laakiin meelaha ugu muhiimsan ayaga maaragtay qabsaday Daru Salaam haddaan maqasho waa kaasa kor ayaan kaasoo gelinayaa jidkii Carafaad ayaan kasoo leexanay
كر أي دار سلام كاسو قلنيا حافظيها أي سو قلنا وضع أركتا جيد كساسا لو إني لو بحيي وحريري ما أهن هدو الله بسيط أي نقنيا مركا وضداس أي كسي دعينا هذا لامي أي كرد عني واللامي دار سلام دحمر يي ما دام أربيح أصل الله حنو سو قرتيني لامي أقصد عني أنت جاي أيوكي هاي جاي عن وحكود ما أنا يا ماشي عيد اللي بدك هذا أيوكود ما أنا يا جايغان غراشي سلامي مدوباي اي دار السلام غودي سوكو ايغي هي marka saas ayaan u soo dhacnay biidi ayaan rabnaa in aan tuso hadda wadadan jaayiga ah ee laamiga oo laamiga ah wadadan jaayiga ah waati dar salaam dhaxmareysa waa qaybtan jaay ayuu ka yahay gadaana wuxuu ka yahay laami caadi la digay hooba sidii dar salaam caadi ahe marka wadadan hadda weynkaas ugu socono bilix ayaa dhac u siinina biidi ayaa aadeyna biidi lagu sheegaa dhankaas ayaa laga aada bilix jaayigan soo u socdana meesha ciid lagu dukado ayuu ku dhamaanaya kadib waxaa la garayaa deegaano sii socda oo baadiye oo ma aragtay laga maamulo ama ma aragtay ka tirsan balcad marka waxay sameeyeen wadadaas weyn meesha si geliyeen bidixa loo leexanayaa bidixdaasa kadib waxay ka bilaabeen biida ayay kasii bilaabeen agaarkeeda isteedi ayaa laga dhisayaa saad arki kartaan oo ama ma aragtay aad arki doontaan isteedi ayaa laga dhisayaa waxay sameysay qorshaha ah meeshaa la dhisaa shan kiilay boodaysaa meel boos ay qabanaysaa meeshaasay isteed ka dhisaysaa waxay rabaa marka inta u dhexayso oo shirkada hore meesha u deganeed iyo meesha cusub inta u dhexayso dadkii hal mar kusoo xoobmayo oo la dhisanayo qababa inta ka dhacdasaan waa qaali hawali maraysaa taa ka mid ah meeshay galato maanta 10,000 hadduu ahay biri 3,000 ayuu tagayaa meesha u dhow oo laamigaas u dhowne 10,000 ayuu istaagayaa marka hadda biida aan u leexanay oo ma aragtay aan aadayna dhankaas biidaas hadda waxaa lagu leeyahaybo wadada waxa saaran waa 10,000-30,000 ayay taagan yihiinbo waa hadda biidii oo safarkaas dheer loo sii marayo marka waa kaasaa hadduu al yidhaahdo saad aragtaan waa sii soconaa wadada jaayiga haddii aan ka dhammaano oo ma aragtay kadib dhismahaasaa lagu tartagayaa dhismahaas wixii ka dambeeyane waan istaagaynaa oo meel markaan istaagno biida macnaha biidaas meesha ka bilaabanayso ayaan istaagaynaa kadib duurkaasaa la galayaa iyo bacaad iyo marka waan ka joognay marna inaan wakhti kusii dhumino markale ayaan waxa isdhahaya maaragta tag oo biida meesha ay ka bilaabmata ilaa waxyaabaha laga dhisay masaajidada iyo waxyaabaha lagu diyaarinaa tag hadduu alla yidhaahdo marka waa kaasaa kolay saad ujeedasaa ujeedaan laamigii oo maarag daarasalaam meesha ku egyahay kadib jid jaay ayaa bilaabanaya jidkaasne waa weynyahoo sida kan daarasalaam oo labada dhinac ah waaye meesha ciidda lagu dukado ayuuna ku dhammaanayaa agaheeda marka waad aragtaan daawadayaal marka muuqaalo kale oo waxaan hayaa dhankaas aan hadda ku istaagi doono ayaan kasoo bilaabaynaa kadib magaalada ayaan kusoo laabanaynaa oo dhanka qorax u dhac ayaan soo maraynaa dhanka daynayla xigto boosaskoodu waa qaali markaasaa laamiga santarka daarasalaam ayaan kasoo dhicinaa santarka waxaa la yidhaahdaa waa saytuun meesha ku taallo masaajidka weyn iyo hormuud meesha ku taallo iyo dukaanka weyn ee supermarketka ah ee barako supermarket waa mid casri ah oo sida xayaad oo kalaa iyo jubba oo kalaa iyo aada u weyn masaajidku diris leeyahay marka santarka meeshaas waa oo habeenkii xataa ilaa kowda iska furan meelaha qaarkood sallaxa habeenkii lagama jiifto habeenkii jimcada oo kalaa labada habeennimo waxaad arkaysaa dhallinyaro cayaaraya oo xaafadood iska socdo iska sheekaysanayo wadooyinka iska marayo sekuurida ayaa leedahay daarasalaam macnaheedana waxay tahay aargada markaa kasoo xaluulatid ilaa meeshaan jidka jaayiga ah dadka degan intaas waxa waaye ammaankeeda ayay ka mas-uul yihiin xataa doogle oo aagada intaan lasoo gaarin ka hor xataa ayagaa mas-uulka ah ayaa la dhahayay marka kulley waa meel safety ah qurba joogtii ayaa aada ugu soo badatay hablihii soomaaliyeed ee qurba joogta ahay baabuur ayay wataan kawaanka ayay kusoo aadayaan ma aaminaysaa gurigii ay baabuur kasoo qaadanaya kawaankii ayay hilib kaga soo doonanaysaa ayadoo indhashareer wadato ayadoo caadi ah ayadoo qof weyn ah ayadoo qof yar ah dumarkii soomaaliyeed daarasalaam ayay baabuurta ku wataan yacni waa sharciyaysan yihiin wadan nadiif ah jawi degan ah waa ma aha isbabaryaaca xamar oo kalaa oo bajaaj inta kaasoo galayso mid gadaalkaasoo galayso mid dhexda kaasoo galayso ma aha wadadaada bidixdaa qabsane midigtaada qabsane waa soo kala jirayna waa isku dhammaatabo hadday rabaan gudahana way tagayaan oo way soo laabanayaan kadibne saas waa marka waa mahadsantihiin.